داشي ولي ما عرفت فرماجة حاس كيسة أوله أنا جو حرب قاك اللي حلو أما لحس عبينك بدأت حمر هلا جوجي أنا بدأجي كسراي كواسة لحس عبينك سقينا ده سمعتين أما هل مشروع أيضا قال ناس وردتك وقلت في كان يوحى الله حري ميت كم إذا حاسسك حاسس شيء هذا قرح وين هذول عدد ديال سلام هذا وش قال كذا قلت بعد garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaa ku gubanaysaa diyaarad siday lacag ay lahayd mid ka mid ah xaasaska madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud haddaba maxaa ka jira lacagtaas inay ahayd lacag ay leeyihiin shacabka soomaaliyeed oo daaro lagu dhisanayay isla markaana ay ku tamashilaynaysay haweenaydaasi xasan sheekh maxamuud u dhaxdaa cuquba ayaa ka soo ifbaxday balse waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo xogihii ugu dambeeyey lacagta halkee ayay ka keentay maxayse rabtay inay ku qorshaydo oo ay rabtay inay ku qabato muuqaalkan ayaad uga bogan doontaa daawadaha qiimaha leh waxaan si naxariis xushmad ku dheehan tahay kaaga dalbanayaa in muuqaalkan aad laygarayso fadlan subscribe-na inoo dheh youtube-kan xaqiiq tv haddii aad ku cusub tahay waxba kaa dhibi mayso subscribe-ta innagana waxay inoo tahay faa'iido iyo dardargelin inaan maalin walba xogaha qarsoon iyo sidoo kale kuwa derbiga gadaashiis ku jira aynu soo bixinno oo ku saabsan dowladda hadda jirta ee cusub inaannu markaasi waxyaabaha ay ku fashilantay iyo waxyaabaha u qabsoomay aanu halkan idinkagu soo gudbinno subscribe waxay inoo tahay faa'iido adigana waxaad inoo tahay walaalkeenna jiro joog ee subscribe-ta ay naga iloobin diyaaradan ku gubanaysa magaalada muqdisho ee hadda aad sida tooska u daawanaysaan waxay ku gubanaysaa garoonka aadan cadde markaasi waxa ay markaasi ka soo duushay magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaa loogu sheekeeyey shacabka soomaaliyeed ama lagu indharsar caadiyey in diyaaradan ay ahayd mid rakaab ah dad ay ku dhaawacmeen isla markaana ay leedahay shirkadda Juba Airways haddaba anaa kaa dabageynayay walaal ee ha imoogaan dhagahaga iyo amaahi adigoo mahadsan mid ka mid ah xaasaska xasan sheekh maxamuud uu qabo ayaa lacag lagu qiyaasay cadadkeeda 6 milyan oo dollar oo ay soo dhiibtay dowladda imaaraadka carabta isla markaana ay ugu talagashay Soomaaliya in dadkeeda dhibaataysan ee abaaruhu halaakeeyeen oo haatan abaartu markaasi ay ka qaylisinayso shacabka Soomaaliyeed lagu caawiyo ayaa iyada oo Turkiga joogta haweeneydaasi waxay markaasi madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay ku wargelisay in iyadu lacagta ay u baahan tahay maadaama xaaskiisa u dhaxda oo dhowr ciyaal u dhashay tahay dunida uu ugu jecel yahay haddaba madaxweynuhu maxaaskiisa ayuu jacayl u qabo kursiga u fuulay mise waxa uu u fuulay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dal iyo dibad gaar ahaan Soomaaliya abaartuna ay markaasi daba jarayso xolohooduna ay dhamaadeen inuu markaasi jacayl u qabo oo kitaab jaamac quraan kalaamu rabbi kalaamullah oo ugu dhaartay inuu markaasi gudanayo waajibaadkiisii haddaba taasi been ayay ahayd waana ay markaasi soo rumowday xaqiiqdii ay uga hadleen mar hore ka hadleen oo ay jamaahiirta nabad iyo nolol ay sheegeen in xasan sheekh maxamuud iyo xulafadiisu ay yihiin niman lagu magacaabo damajadiid isla markaana ay ugu magac dareen xaaluf iyo xaraash ilaahay ha naga qabta ayaan leenahay xaaluf iyo xaraash waxaase la ogaaday in lacagtaasi la rabay inay markaasi haweeneyda xasan sheekh maxamuud uu qabo ay daaro kaga dhisato magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dabaqyo dhaadheer ay haatan qabyo ay ka yihiin waxaana dabaqyadaasi ay markaasi ka dhisaysay mid ka mid ah degmooyinka magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddaba lacagtii waa ay gubatay oo waxa halkaasi ka soo baxay cuqubadii shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale jamaahiirta nabad iyo nolol ay hore u sheegeen isla markaana ay ugu duceeyeen xasan sheekh maxamuud haddii waddanka uu wax u qabanayo inuu si daacad ah ugu qabto haddii uu dhagar iyo khiyaano iyo sidoo kale hantida shacabka Soomaaliyeed uu la yimaado inuu boobo ama uu burburiyo inuu ilaahay waddanka uu ka qabto isla markaana shartiisa uu dhaafiyo waxaase hadda soo baxay ifafaalihii ay horay u sheegeen jamaahiirta nabadii nolol waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisaan si xaqiiqada rasmiga aad u ogaataan أوله أنا جو حرب قاك اللي حلو أما لحس عبينك بدأت حمر هلا جوجي أنا بدأجي كسراي كواسة لحس عبينك سقينا ده سمعتين أما هل مشروع أيضا قال ناس وردتك وقلت في كان يوحى الله حري ميت كم إذا حاسسك حسن شيء ولما ما قشي إلها أنكو دار شيء فرماج وحاس كيسة سينب عبد معلن ولا لا يهي وحى الله حري يا قاد أما وحى الله حري يا بجاج لحس عبينك وحي كدن بيئين أيضا كيسته muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan waxyaabo madaxaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaagaba uu diidayo waxaase sheekooyinka jira ka mid ah roob leh in lagu booday heshiis beenaadka Kenya iyo xasan sheekh hogaamiyaha dam jadiid ay galeen ayaan faaqideynaa waxaad muuqaalkan ku jira muuqaalo la yaab leh ayadoona xasan muddo yar hadda uu marayo safarkii shanaad
أصوله صومالي هشيسة دنيا هشيس لا الدنيا لما أنا يلي هشين الناس صومالي دي أيانا هشيسين فرماجو حتى كور حاس كيسة نمبا أوجي العقل كنتم كله دول أولي هاي مامو وشوبين كاجا وحو كسمي فرماجو بليلا داو لما أنت يوم موقعك لك تسارة سينا شرقرية ربي سبحانه وتعالى لما أنت الأمور علينا إلهي إلو سهلو كنتو على وناكسن أخيارتا وذان كساحبنا يو إذن كيمبا وساحب كينو إذن الله وقت قايدين وحنا هذا لما أنت إن إلهي سبحانه وتعالى حنا بركيو موقعك لك تكو قبل لك وحل عقها مجوكتو إلهي سبحانه وتعالى في القرآن كوكويري وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون سقال قفوط أيام مقالة المدينة أي كده يواسكواسو إيمان لابيال وحاس آخر كيلوغا ماشي قدام بيين مقالة المقدسة سقال كيك والله مدعة أيا هدى مقالة دي أي كده يلعبها مري عسكرتي عيدان وحدها مري إيمان درة وحي كورها ديان مري دادك أي دباتين هدى واسقالكي إلهي قرآنك وكوشا يكو والله مدعة أي مقالة المدينة فسهادين أي دباتين كوها إيمان كان لعا قرآن كان لغوشا وان آلي دونا لكن كايا إي حسن الشيخ أي هشيس قري هشيس كاسي صوماليا وحدنا oo ugu jirto bataatanba ma jirto haday jirtana qaybta hoose fariimaha igula wadaag bal ii sheeg waxay tiraahdaa Soomaaliya midaas hadan u ah tan hadan u ah xasan sheekh waxa uu sameeyay heshiiska wada hadda farmaajo iyo systemkii hore xasan ka horeeyay Kenya jaadka waxay u diideen sababa jirta oo ah in Kenya dhulkii Soomaaliya ay ku soo duushay kismaayo ay qabsatay gaday ay qabsatay maalin walba duqeyme ay ka geysanayso aan loo beeldayin xoolihii ay leynayso dadkii ay leynayso madax banaanidii Soomaaliya ay diiday go'aankii maxkamadda dambiyada dagaalkana ay diiday farmaajo qaadka ay joojiyay itimkiisa faadi yaasiin kooxdii la shaqeynaysa farmaajo Kenyaankii nooshii ayaa ciriir ku naqatay ciriir maxaa yeelay Soomaaliya lacag milyan 2 milyan ayay maalintii qaadka lacag 100,000 ilaa malaayiin ah ayay ka qaadanaysaa waxayna nagu bedelinaysaa daroogo علينا أو سومالي لهي وكوسا صلادين عنان كوب بدون سومالي كبير أنا أيروان وجاتك من قال كاس لكن فرماجة بدل كي موسى ولا جوزين إثيوبيا يا هشيس الرسول قالي كلون كايا لو فينا جات كسيدي لوجو كيري لكن باهدي حسن متر تروامية وجاتك أبوه وكلها وحيد هاي إن لا وقفوت مد إن أدير كيسة يصير أكله حاس كيس حاسس كيس حاس كميدة إن جاتك الله حلو لعجة ملايين هاي كسمعيان لعجة ملايين تهنا أي دم رجال موقع كان وديابي دونتها بس الدين الوسعه إن لعجة هاسي عنان حاسس كيس وحاس كميدة إيوه إننا قرابيين عبد الله محمد نور لهذا عبد الله بعبع روبله أو قدرين ينقاذ كأسيق لسيو أسيق العدالة أو قرابة هنجي عين لسيو عينكو سوقي واللقبولي وحال الله صحيحي زارين دير أو حاس كيري حسن شيقة يصيدوا كلا عبد الله محمد نور أو لو يقال صدن جر صدن مليون هايستا صدن مليون هايستا قائن كوين أسيق زارين دير نعفر تسني حسن جوغي وحاو ذا بوغي جرين ولا وقف وضا يقان سيدوا وحلاو ذا عنه أي الله صحيحي محا مركز صوماليا دنعة أو وجرته خاطك كاين إلا كان صومالي ماي واحد لو كجرو ملا واحد أو صومالي وجرته ما وجرته كلون كان يقول لي هو اللي بدلنا كلون كان يقول بدلنا كاين أيادي يلا كلون كان ميري جيسو بمباسي بد كل هاي بدي صومالي أفر لا تكسع كسماي إلا كاين أيه حبستها كلونك اللي بدلنا معتها يا كسماي كحاجة ما لهم بكلونك كانوا بيستان لوح والبابد كجرو قيرات أي حاسب بدأتك كل وقتان يا ومرك واحد عقلي قال له شيء يعني مية إن داير عبد الله محمد نور أي الله دري رابله أو إسرائيل ماشى نقول كان أفرت الصنو حابسو قاكاس دورشة كسوق العتاس أفرت سلام الحوينة كادينا بين الله شيء بين ونقول والله وبالله والله رابله إلا حل مسحن ماذا هو هيستا واحد اللي قسمه إيه واحد كل عيل ليا بيه واحد بالإله نقول هالشيء ولما على تفرماج حاس كيسة أوله أنا جو حرب قاك اللي حرو أما لحس عبينك بداية حمر هلا جوجي أنا بداية كسرعي كواسة لحس عبينك سقينا ده سمعتين أما هل مشروع أيضا قال ناس وردك ويقول قبسين قبت لا شيء ولا زينب قدم على ولي ما عرفت مية زارين ده حد كور زينب حد كور مركي كنت بكل الله كانه وكاجا شيء كانه لكن أن كور مري حد كور زارين ده وحاد عضي
oo dhacday oo wallahi billahi tallahi Baghdadi oo wasiirka awqaaftii arrimaha diinta waqtigaas aan siyaasi ay sheegay xasan sheekh maxamuud soo wacay fiir protocol xumada jirtay xilli xajka la joogay xasan sheekh soo wacay wuxuu yiri halow wasiir Baghdadi odagii xasan waaye maamada igu dhagan 100 fiisa si 100 fiisa iga fuji 100 fiisa oo xajka la siiyay ma ayna ehelada siisanayso 100 fiisa ayada galatay fiir iimaan darada meesha jirtay 100 ayada galatay oo wax shidaal geli jiray oo baahi ku soo aragtay oo soo rafaaday oo soo baabaaday oo deema badan ayuu tooyin badan soo jijibisay 100 fiisa xajka aha wallahi ayada galatay dadkii inay kala listiin Zeynab Cabdi Macallin hadda koor xaaskii farmaajo Maxamed Cabdallah farmaajo xaaskiisa wallahi nin dekada kamid ah madaxdeeda ayaa lacag $50,000 u keenay waxay tiri lacagtan maxay tahay markaas uu yiri maama lacagtan shopping ka dhigo waa $50,000 lacag kale waa ku soo wada $50,000 kana hadda hordhac kugu keenay waxa rabaa inaad shopping ka dhigatid inaad shopping aad ka dhigatid oo aad ku shopping gareysatid shopping ka dhigo markaas waxay tiri farmaajo lacag u geysay oo waxay tiri ninkaas lacagtan ii keenay wuxuu yiri shopping ka dhigo muxuu ahaa ninkan farmaajo wuu waxay ka qaaday xilka wallahi billahi tallahi wuu ka qaaday xilka ninka digada joogo farmaajo asii u geeyay markii lacagta Zeynab uu soo doomareeyo lacag uu keenay $50,000 uu ka qaaday xasan sheekh wasiirka awqaaftii arrimaha diinta inuu waco oo wuxuu leeyahay odagii xasan waaye maamada maamada 100 fiisa si noocaas Soomaaliya qabsaday hadda intuu magacaaban yahay waa safarkii shanaad oo uu ku baxay xasan madan Soomaaliya u baxa maya wuxuu rabaa roog war Soomaaliya heshiisa labada kala heshiis lama aha labada kala heshiis lama aha Soomaaliya heshiis u baahan ayada u baahan inuu la heshiiyo oo nabad lagu soo dabaalo oo wada hadal lagu soo dabaalo oo dadka kala aragtida duwan la isku keeno kuwa maadida isku haysta la isku soo dhaweeyay maxaa anaga adduunka wadan waliga ma aragta adduunka oo heshiis la ma jiraba fiiri heshiiska dan waa heshiis Eritrea ku booday wuu baxay intuu ku booday Kenya cadawga Soomaaliya laba wadan fiiri waligin way idinka digaan laba wadan waligin ogaada waligin jabka rooble gaaray aad ayaan ugu faraxsanahay laakiin laba wadan waligin ogaada Soomaaliya cadow u yihiin labadaas wadan waa Kenya waa Imaaraadka Ethiopia waa cadow laakiin Ethiopia isbedel nidaam system ayaa ka dhacay laakiin dikraaga ayaa cadow noo ah laakiin Imaaraad iyo Kenya waa noo cadow مصر إثيوبيا سهيا أنكل هيلنا محمد صلى الناس وين أي صوت وين يا مصر أو حمر يوجوغان تقرأ جسينا يا بارسبورو محمد كيسيس يا كيسيس الله مركينا بنتاي إلهي سبحانه وتعالى القرآن كويري روبل إله هو كويري أو كبابي أو لوك كولاجر دم جديد إذا بعتنا ما أنت نايسته وحي آب الله ده هاي أو هاي ستا أو رنتي أو أي كبح إذا بعتنا نايسته ما أنت وحصلوا وروبل إلهي سبحانه وتعالى القرآن كويري وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون سجالك يا صومالي هاي قبيل كودر وحقوا ما قالوا قف قبيل كودر ومدحوين نقدر مرة أيكين وحربان إلهي وحبوان بس إنه وحلا ضعه إنه وحلا بابيو هبر قدر أو نقول كيجريين أيك يحبرين أفرسنا كذب ورحد عبد الرحمن عبد الشكور ورجله أيك الدين عبد الناصر نقول كيجريين خوف البوسياسي ومرح أيك بس إنه نوران يا رمان ونكل إلى عبد البخاري ما محمد صلى الناس وين كل وين ما صار صابر سوريا ده غيره إلهي كم مثلا الدين إنك اللي قوم جعابه عبد الدون إن حسن معلم أبتيالي ويهين وسجهار كنن عبد البخاري مع محمد صلاح أحمد معلم فيدي صابر سوريا عبد الدون روبل إنك اللي قوم جعابه إلهي كم مثلا الدين حسن معلم وروا سجهار إن أو دي أحمد معلم فيدي سجهار نين أو عربين إن هرلو دقاقه oo raba bis in uu haysto dawladnimada isbaaro ku dhahay qof abgaal oo baadnaa rabnaa oo wixii ba ka dhigay baad ka dhigay ayakii lagu booday taxashi dhulku la jaray roobla uu weyna odayaal u ahaa rooblihi maanta khaadkii uu ku haminayay in la siin doono 4 sano si uu soo jabhadeeyo saaray indheer iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa la siiyay dadka way golo komsiin xasan sheekh war islaamaha ka adkaaw ummadda Soomaaliya waxa u mahaysan waxaan ku leeyahay islaamahaaga bal baahir adiyaaray waqtiga ay idin waxna muuqaalka